Bismillahirrahmanirrahiim. Khayrta kusoo dhawaada qaybteeni saddexaad ee Python Django. Qaybtan waxaan ku sameyn doonaa projectigan ku abuuri doonaa. Sidoo kaleeto waxaan sameyn doonaa in aan projectiga qaybo kamid ah aan fiirfiirin. Waxaa ugu horeeyo qaybtii ugu horeysay waxaan ku isticmaalnay PyCharm. Qaybtan laakiin maadaama ay tahay waxaan sameynaynaa wax web development ah, waxaa lagama maarmaan ah koodkeena ama ay ku qurxoonaan lahayd inaan isticmaalno VS Code. Marka VS Code waxyaabo badan oo naga caawin doonaa. Marka ugu horeyso folder ayaan sameysan doonaa. Folderka waxaan u bixinayaa magac. Folderkan project Django ah igu jiro, saas darteed ayaan folderkan ugu sameynayaa. Marka bowling ama waxaan leeyahay Django bowling app. Markaas kadibna waxaan leeyahay open with VS Code. Okay, VS Code lagu soo furay. VS Code maadaama lagu soo furay, next step waxaan sameynaynaa, waxaan u baahannahay Django inaan soo install gareyno. Sababta aan soo install gareynayna wax kaleeto ma ahan, folderkan aan ku jirno environment virtual ah inaan ku dhex sameynaa rabnaa si hadhowti packageska aan u baahannahay keliya aan u install gareyno virtual environment folderkan ku dhex sameysan. Sidaas awgeed waxaa ugu horeeya sameyn doona waxaa waaye terminalka laga maarmaan waayo maadaama Django aan isticmaalayo mar walba waxaa waaye commands inaan qoro. Sidaas darteed terminalka waa inaan isticmaalaa. Okay, VS Code kada u baahan tahay Chrome-ka ku qor VS Code kadibna install gareyso. Python haddii aad u baahan tahay sidoo kaleeto python.org website-ka la inta tagtid ayadana kasoo install gareyso version-ka ugu dambeeyay. Saas ayay u fududahay. Marka waxaan sameynaynaa waxaa ugu horeeya waxaa waaye waxaan install gareysanaynaa wax la yiraahdo bib macnaha markaan isticmaalayo aniga hadda install gareynayo waxaa waaye bib env. Marka bib waxaan u isticmaalayaa inaan ku install gareeyo bib env. Bib waxaa waaye package installer for Python. Marka install markaa dhahdid bib env leedahay. Bib env oo ka saacidayaa virtual environment-ga inaad sida upgareyso. Sidaas darteed bib env ani hadda wuu install gareysan yahay. Haddaan ku dhufto wuxuu leeyahay isla aragno already requirement-ga was satisfied waa uu leeyahay. Okay, haddaan u baahanahay in aan rangareeyo ama virtual environment-ga aan sida upgareeyo virtual environment-ga aan activate gareeyo, waxaan leeyahay bib env shell. Okay, saas lagu activate gareeyay. Next waxaan sameyn doonaa waxay tahay in aan Django install gareeyo anigoo joogo VS Code. Okay, folderkan gudihiisaan ku dhex isticmaalayo Django markaas ama environment-ga dhexdiisa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa markii environment-ga ay active gareysid in environment-ga magaciisa meelahan uu kugu soo bandhigo. Ana hadda iguma soo bandhigayo laakiin maybe adiga saas inuu kuu sameeyo. aan ka socono. Next waxaa waaye Django inaan install gareyno. Django markii aan install gareynayo markii aan joogno PyCharm waxaan isticmaalnaa bib oo package installer for Python. Laakiin hadda waxaan isticmaalnaa bib env oo ah virtual environment midkii noo sida upgrade. env markaa dhahday kadibna waxaa leedahay install Django
okay adarkii noo sii raacsan kartaa farshinkaaga aa u baahantaa adiga kadibna waa ku sii dawlata laakiin anaga install kaliya ayaan leenahay Django ayuu install garanaysaa ujeedid xoogaa inay qaadato laga yaabo network ay ku xiran tahay speedkiisa and internetkaaga okay uu noo soo degay maadaama Django ay degtay haddaan rab inaan jagareeyo packageska aan ii degay bib fileka meeshan yaallo waxaa ku qoran packageska aan ii degay ujeeda Django hadda waa degsantahay okay next Django maadaama ay degsan tahay waxaan abuureynaa project qaybtii koowaadna waa ku abuurnaa project qaybtaana waa ku abuureynaa si aan Django project u abuuro waxaan leeyahay Django dash admin next project maadaama abuuray waxaan leeyahay start project markaan dhaho waxaa iigu xiga projectiga magaciisa maadaama uu yahay projectiga oo documentationka Django ay ayada leedahay midka ugu horeeya projectigaas aan sameynayno magacaasiga uu bixiyo oo ah my site ayaan u bixinaynaa kadibna enter ayaa leedahay okay inta ujeedid my site kale configuration fileskan iyo waxyaabahan iyo manage.py filekan waxaan dhan waan soo aragnay qaybta koowaad aan kusoo sharaxnay mar labaad haddaan ku laabano qaybtan koowaad oo init.py ga ah waxaa loogu talagalay in lagu muujiyo in directorygan my site ay tahay package ASDI filekan waxaa loogu talagalay for server deployment settings configurations waaye URLskan waxaa waaye URL-ka macnaha addresska markii projectiga lasoo galo lasoo codsado request lasoo diro addresska kala aadi doono ama URL-ada WSGI na sidoo kale taasi laftirkiisa waa server deployment lagu talagalay manage.py na waxaa loogu talagalay for commands-ka sida just hadda aan sameynayno kaleeto Django adminka markaan sameynayno ayada ma ahan saas laakiin hadda waxaan sameyn doonaa tusaale hadda waxaan abuureynaa applicationkeena ugu horeeya applicationkeena marka sida documentation ku qoran hadda cd waxaan galayaa directorygan waxaa lagu magacaaba my site markaan galo waxaa ku jiro manage.py iyo directory kale oo lahay my site kale sidaas darteed cd markaan dhaho my site waxaan ku jiraa my site-ka koowaad kan aan ku jiraa kan marka la furo waxaa ku jiro manage.py ayada just waxyaaba iga camilayso waxaa kamid ah si tusaale haddii aan rabo inaan rangareeyo serverkaas kee waaye applicationkan ama projectigan server uu ku rangareysana jira python waxaa leedahay manage.py commandska la adeegsanayo kaleeto filekaas waxaa kamid ah run server markaa dhaho localhost port 8000 ayuu ku rangareysmayaa serverkaas saa darkiisa waa kaasa localhost ah 127.0.0.1 okay haddii aan dhaho control enter ama control click meeshuu igeeya aan aragno okay wuxuu i keenay meeshan marka koowaad projectiga abuurtid rank server markaa dhahdid meeshuu ku keenaya inta hore Django markaad joogtid waxay isticmaashaa waxa la dhahayo MVT frameworks kale waxay isticmaalaan waxa la dhahayo MVC okay MVT waxaa laga soo gaabiyey model view template
model view template waxaa laga wadaa modelka waxaa loogu talagalay waa classes kaasoo u taagan qaabkii databaseka datadan qaabka uga soo qaadayso qaabka u geynaysid ee loo design gareeyay modelka. View-gana waxaa waaye qaabkii usoo muuqan lahayd. Template-kana sida wixii lagu controli lahaa qaabkii loo controli lahaa datadan shaqada dhacayso. Okay, next qaybteeni saddexaad intaas ayaan ku ekeenaynaa. waxaa inoo balana qaybteena xigta.